kusoo dhawaada wareysiga todobaadka oo marti iigu yahay maxamed ismaaciil shiine oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya bari xilka doorashada ee kursiga MCA ama wakiilka dawladda hoose ee degmada Kaamakunji gaar ahaan waqooyiga xaafadda Islii shiine waxay la tahay markii labaad oo u tartamaysa kursigan bal intaadan adiga iyo rajadaada la gaarin bari dad badan loo codeynay madaxweyne ilaa MCA waxaan jeclaan lahaa balqaabka doorashada iyo tirada guud ee ka qaybgalaysa sanadkan waad mahadsantahay xamdiyey berito waxaa dhici doonta doorashada guud ee wadankan oo la qabto bishii sanad walba shantii sano mar bisha sideedaad maalin talaada ah isbuuc labaad ayaa dastuurku u qeexaya wadankan diiwaangelinta sanadkan inta la diiwaangeliyay oo xaq u leh inay codeyn karaan waa 22 milyan iyo jajab waxayna ka codeynayaan 47 county ee wadanka uu leeyahay marka doorashada bari ee dhacaysa haddii aad leedahay furmay subax hore 12:00 subaxnimo ayaa la furaya albaabada loo furaya waxaana la xiraya 11 saacadood haddii aad leedahay oo galabnimo cid alla cidi 11 saac ka dib timaado loo ogolaan maayo laakiin qof kasto saacada safka ku jiro wuxuu xaq u yeelanayaa inuu codeeyo ilaa codkiisa uu dhiibto saacad kasta ha noqotee laakiin 11 saac meesha lagu gaaro qof banaanka ka yimid safka ma soo gali karo safka waa la xiraya marka waa 12:00 subaxnimo ilaa 11:00 galabnimo ina la soo xadiriyo la codeeyo marka doorashada saas ay u dhici doontaa waa sa ka dhawaajisan waxa loo codeynayaa madaxweynaha governor women rep senator mp iyo mca marka waa 6 qof ayaa la dooranaya iyo 6 warqadood qolo walba tartanka ku tartamaysa warqadooda gooni ay leeyihiin qof walbana sawirkiisa magaciisa ku qoran qayb kasta oo la dooranayo madaxweynaha kalar gooni u leeyahay MCA gana kalar gooni u leeyahay MP gana sidoo kale 6 warqadood isku kalar ma aha qofka sawirkiisa markaas tartamayna waa saaran yahay marka santuuqda lagu codeynayaana 6daas kalar ayay leeyihiin marka warqad kasta waxaa laga doonayaa qofka inuu ku rido kalarkeeda nooceeda uusan isdhaafin ha hadda warqad aad ku ridid warqada codeynta santuuqaysan lahayn waxay noqonaysaa ma la tirinayo warqad xalawday noqonaysaa oo qasaartay marka waxaa laga doonayaa 6da warqadood 6da santuuq kalarka ay leeyihiin inuu qof walba ku aadi uu ku rido degmadan Kaamakunji aad ka tartamaysaa gaar ahaan qayb ka mid ah Islii waqooyiga Islii imisa qof horta ku tartamaysiin kursigaas qaybta aan ku tartamayo oo MCA ga ah ee xaafadeena Islii North waxaan ku tartamaynaa 10 dhalinyaranahay 10 annahay 10keena Soomaali ma ahan 9 ayaan Soomaali ku nahay hal ayaan Soomaali ahayn marka 10kaas ayaan ku tartamaynaa do Allaahidmo inta codeyn karto li diiwaan geliyeena xaq u leh inay codeeyaan maalinta bari ahna waa 27,500 islaafadaas islaafadaan tartamay 10keena inaan helno la rabo 27,500 oo qof ayaa cod xaqooq u leh waana cod hal dheeri ah wareeg labaad iyo wareeg saddexaad ma jiro sida Soomaaliya kale iyo wadamo kale ka dhacdo waa cod hal dheeri ah hal qofki badiyo hadaa qofka hal cod ugu badiso sidaas ayaa lagu dhawaaqay inaad ku guuleysid goobaha laga codeynayna waa 3 goobood xaafadeena waa Islii laga dhiibanayo waa Islii High Secondary Schoolka New Islii Primary iyo St. Teresa's Boys Primary School 3daas goobooda laga codeynaya goob walbana waxay leedahay sida magaca qofka alphabetical ayaa loo diyaarshay magacaaga haduu A ka bilaabanayo fasalad ka codeynay 700 qof waa la fududeeyay sanadkan macnaha qof kasta oo raba inuu codeeyo magaciisa xaraf uu ka bilaabanayo fasal loo sameeyay 700 qof hal meel ka codeynaysa cariiriga badnaa iyo wixii laga sheegtay doorashooyinka hore marka hadda waa la fududeeyay 700 qof ba hal fasal ka codeynaysa Islii High oo kale waxa ka diiwaan gashan 10,000 cod waxaana laga codeynayaa 16 fas goobood oo iskoolka dhexdiisa ah 16 halkii iskoolkaas 16 leemankii la fududeeyay 700 qof hal meel ka codeynaa marka qofka waa inuu hadda intu san tagin xaqiijiya meesha uu ka codeynayo fasalka ku codeynaa number 1 uu ka codeynaa 2 miyuu ka codeynaa mar alphabetical naba a b a c saas ilaa m ilaa z magaca ugu dambeeyay fasalka 16aad waa dadka magacoodu ka bilaabanay za iyo magacyada soo kale wixii m dhan oo kale waa israacayaan m w m a saas ay soo raacayaan 700 qof waa loo fuday hal meel ka codeynaa waa gartay
doorashadii hore waa tartamaysay maxaa is leedahay markaad fiiriso doorashadan iyo tii hore isbarbardhig ah ood leedahay waxaasay ku kala duwan yihiin labada doorasho xilli doorashadan doorashada hore waxay ugu duwan tahay waa la socotaa doorashada hore madaxweynaha waa la isku qabtay mar labaada lagu celiyey maxkamadda ayaa shuruuc soo saartay ku amartay guddiga doorashada habka loo qabanayo marka shuruucda hadda maxkamadda ay amartay guddiga doorashada uu ku shaqeynayo waa shuruuc adag taasaa keentay markii inay fududeeyaan kidka la isticmaalayo sanadkan kii hore wuu ka duwan yahay waagii hore waxaa la isticmaali jiray buugga keliya iyo kidka wada socda hadda waxaa la isticmaalayaa kidka teams la yiraa waa digital qofka farihiisaasaa la saaraya qof kastoo codka goostay codayn karo markuu loo goynayay sawirna waa laga qaaday faraha 10 farood waa laga qaaday marka qof kasto markuu meesha taga farihiisa teamska la saaraya markuu faraha uu saaro waxaa soo baxaya meeshuu ka codeynaya markaasaa loo ogolaanaya inuu codeeyo hadduu kaa laga waayo buugga laga fiirinayo buugga haddii laga waayo ma codeynaysa waa soo laabanaysa labada haddaada ku jirin marka labada qaab way u socotaa doorashada nin walba tii u ahay wajahaa waxaa kaloo la bedelay 700 oo qof waagi hore markii la codeynayo buugaag badan ayaa ay ku qornayeen magacyadooda waraaqda lagu codeeyo waraaqaha lagu codeeyo laakiin hadda guddiga doorashada waxay ka dhigeen hal buug 700 oo qofba hal buug ay ku yaalaan waagi hore waxaa 100% dadka ma codeeyaan taa la socotid buugaagtana 200 loo soo bog laga dhigay oo waraaqaha lagu codeeyo marka waraaqahaas laga iibsan jiray banaanka intii loola baxo lasoo saxo ayaa lasoo gelin jiray haddana mar labaad oo sanduuqda lagu ridi jiray hadda waxaa la isticmaalayaa teamska oo digital ah oo tirada sheegayo labadii saacadoodba waxaa la gudbinayaa inta qof oo codeysa waxaa loo gudbinayaa xarunta lagu aruurinayo natiijooyinka ee guddiga labadii saacadoodba waa la gudbinayaa codadka isma gaarayaan nin walbana wuu ogyahay tiradiisa mar walba maadaama qof walba uu wakiil ugu joogo qof kuu mas-uul ah ayaa kuu joogo kuu ilaalinaya sida meesha guddiga fadhiyo tirinaya xaggana kuu fadhiyo fasaladana ku jira qaabka dadka loo codeynayo kuu waardiinayo markii labadii saacadood kadibba natiijada waa la dirayaa bugaagtii tiradii badnaa ma lahan oo waraaqda codeynta laga jaro waxaa laga dhigay madaxweynaha hal xabo waay MP-ga sidoo kale MP-ga MCA-ga lixda qofba loo codeynayo hal buugaa laga dhigay halkaasaa laga jaraya marka tookadan way ka adag tahay sidii hore hadda beri markii doorashada loo dareero meel kastay ka dhacaysaa oo waddanki ah waxaa tiri ilaa 11 saacna waa xilliga ay ku eg tahay 11-kaas intii hore u gashay saacaday gaaraan way ku dhammaanaysaa marka natiijadana goormay ku aadan tahay natiijada markay kuwaas dhammeeyaan oo qofka ugu dambeeya uu codeeyo ayaa sanduuqda tiriskooda bilaabanaysa madaxweynaha laga bilaabayaa gabanaha lagu xijinayaa sanadka MCA-ga nambar 4 waan u maleynayaa sidaasaa loo tirinayaa ilaa tirinta ay dhammaato way soconaysaa laakiin waa ogaanaysaa qofka musharaxa ah madaxweynaha ayaa maalin ama labo maalin qaadan karo maadaama waddanka oo dhan hal meel markii lagu keediyo lagu dhawaaqay laakiin qof kasta oo musharax ah anigoo kale isla habeenkii waan ogaanayaa inaan guuleystay iyo in kale xildhibaan kar sidoo kale tirintii bilaabatay ilaa 6 saac 7 saac way dhammaanay baaba maalinkaas waaba qofkii soo baxay waa codkiis waa haystaa waa gartay dadka soomaalida ah maadaama islii hadda aad codka ka sugayso soomaali badan ay ku nool yihiin sidee fahamkooda aad leedahay sanadkaba usoo baxayaan oo codadkii looga faa'iidaysanaa maadaama dad badan ay kuuri haystaan wallahi sanadkan waa ka duwan yahay sanadka hore markaan ololaha sameynayna waxaan arkay soomaali badan oo diyaar ah inay soo baxaan ay codeeyaan waana wax lagu farxo wacyigelin badanna waa siinay idaacadahana waan kala hadalnay haddana wacyigelinta waa ugu celinayna maadaama ay beri tahay waa inay ka faa'iidaystaan fursadooda qofkii aan aqoon sidii wax loo saxo ama qoraal ama aan aqoon waa inuu gacanta taagtaa uu yiraahdo ani hebel aan u codeynaya ayaa u jooga wakiil markaas qofkaasaa soo istaagaya laakiin guddiga doorashada caawinayo banaankana waa kala imaan kartaa wiilkaaga ama qofaa taqaanada ku soo raaco oo ku caawiyo waa loo ogolya adiga haddaada wax akrin karin aadan qori karin qofaa la imaanaysaa ku caawiyo taas waa lagu ogolya qofkaas waxaa laga rabaa foomu buuxinaya hadna waa saxiixa isagana wuu saxiixaya inaad adi keensati isla berida ah haddii aadan qof ku caawiyo banaanka kale imaan karinna gudaha markaa gashaa waxaa leedahay ani in lay caawiyaan rabaa ninkaasaana musharaxaas aan rabaa inaan u codeeyo guddi meesha uu taagan yahay qofka ani ii joogo wakiilka nin qolooyinka kale kulli wakiilaa u joogo qofkaasaa hore imaanayo guddiga shaqaalaha joogana way imaanayaan halkaasaa loogu saxaya saasuu marka loo tusay uu codeynaya
marka taasa muhiim ah dadka inay fahmaan waa gartay een mararka qaar kood marka doorashada ay xilliyadeeda la gaaro een xilligaas amniga waxaad moodaa in la sugo oo si line ka kaliya ba hataa si qallaas wax u imaanin een amniga naftirkiisa sidee sanadkan loo wajahay wallahi amniga si fiican loo sugay walaa waad ogtahay nambarka askarta iyo dadka tiradooda isbadama laakiin waxa rajaynaynaa inay si nabad ah doorashada ku dhacdo ma ogi marka natiijada lagu dhawaaqo kadib inay wax dhici doonaan haday dhacaan waa wax iska yar cabsida way jirtaa laakiin si amniga wadankan iyo kenyaanka maanta wadanka u dhashay uma bisla sida hore inay dagaal iyo wax saas ku galaan doorasho guddiga doorashada iyo dadkiinan musharaxiinta ay cararay een ka hor ma jirtaa horta doorashadan iyo inay un wakiil idin yihiin kulan ma leedihiin oo looga hadlayo doorashada iyo natiijadeeda iyo qofka markuu wax waayay iyo wax helo iyo shuruudaha looga baahan wax wada xiriir oo wada hadal ma leedihiin nacam waa leenahay guddiga doorashada hadda saddex kulan ayay noo qabteen anaga kulankii ugu horreeyay wuxuu ahaa doorashada waxaana looga baahan yahay anaga hadaan musharaxiinnahay si aan isu diiwaangelinayno guddiga doorashada shuruudaha uu baahan yahay iyo waxaasoo dhan ayay naga wacyigeliyeen ayna noo sharaxeen markii nin walba uu isdiiwaangeliyeyna wayna waceen kulan labaad waxyaalaha nalooga baahan yahay sida wakiiladaas agentka dadka noo taagan shuruudaha looga baahan yahay iyo kambeynka qaabka dadka laga doonaya inay u kambeyn gareen si nabad ah iyo amniga sida waxaasaynoo nagala hadleen nagala tashadeen kulankii ugu dambeeyeyna waxay noogu sharaxeen sida doorashada guud ay u dhacayso meelaha ay ka dhacayso goobaha ay ka dhacayso waqtiga la furaayo waqtiga la xiraayo iyo amniga qolada qaabilsan si ay u sugeyso iyo guddiga warbaahinta maadaama ay isticmaalayaan internet iyo wixii lamid ah guddiga warbaahinta ee Kenya wasaaradda qaabilsan iyo guddiga doorashada iyo laamaha amniga iyo wasaaradda korontada inay wada shaqeeyaan xariir ka dhexay maalinkaas korontada ay isan tagin qadkana uusan lumin marka waxyaalahaas oo dhan inoo sharaxeen doorashadii hore waa ka qayb gashay inta badan doorashada xisbiyaal lagu tartamaa oo dadku ay ku soo istaagaan inkastoo qofku uu xor u yahay inuu asaga madax banaan u tartami karo adi xisbigee ku jirtaa mise waa madax banaan aniga doorashada horena xisbi madax banaanaan ku taagnaa haddana sidoo kale nin madax banaanaan ahay xisbi malihi madax banaankaasaan jeclahay inaan ku taagnaado oo aan rajaynaa inaan cod badan ku helo maadaama dadka ay kala xisbi yihiin musharaxiinta xisbiyada xildhibaanada u taaganna nin walba ninkiisa uu wato nin walbana uu doonaya ninkiisa inaad u codaysid ama aad garab u noqotid marka taasaan dhowr biday in aan codkooda hoose helo musharaxiinta oo dhan oo kuraasta kore doonaya marka waxaan ku tagaa marka in xisbiyadii qofka dadka codaynaya inta badan waxaa laga yaabaa in walbana xisbi taageersan yahay qof keligiis markuu socdo halkaas gaab ma jiraa wax gaaba ma jiro way ka fursa badan tahay wayna ka fursa fiican tahay wax gaabana ma jiro qof kastoo xisbi ku jirana waad ka codsan kartaa ama ka bari kartaa codkaaga inuu codka ku siiyo laakiin haddaad xisbi ku jirtid waxaad ku qasban tahay dadka xisbigaas keliya inaad cod weydiisatid dadka kale kaa xirmay laakiin markaad xisbi lahayn waxaad xor u tahay qof kasta inaad codkiisa u tagtid ood weydiisatid oo wax xisbi uusan kugu xirin ama kaa hor istaagin aad xisbigaas uma tegi kartid waa dembi ninkaas cod ma weydiisan kartid shuruudahaas ma laha qofka madax banaan marka qof kasta oo cod halkaa ku leh waxaad weydiisan kartaa si xoraa inuu codkaaga kuu siiyo shiine marka tartanka uu socdo olola badanaa la soo galaa kahor intaan doorashada la gaarin baabuuraa socoto dad baa socdo kambeyn xoog lahaa la galaa kambeynada laftirkooda dhaqaalaha ku baxa ma meelo kalaa macaawino laga helaa mise qofku isagaa shaqsiyadiisa iswadaay dadka xisbiga ku jira in dadka badan waxay aaminsayn xisbiga inuu lacag ka bixiyo xisbiga lacag kama bixiyo xisbiga wuxuu ku caawiyaa leh madaxweynaha iyo gafanarada inta issoo raacaan nin walbana qarashkiisa ula baxo dadkiisa soo abaabulo ayaa guuxa xaafadda iyo dadka codka uu kula weydiiya marka qofka xisbi ku jiro fursadaha uu leeyay waxay tahay xildhibaankii iyo gafanihii iyo madaxweynihii ayaa la kambeyn garaynaya laakiin markaad xisbi lahayn waa kugu keliga marka keliga kambeyn garaysanayo adiga qarashkaaga la baxa ayagana qarashkooda way la baxa qarashku waa ka simanahay oo nin walba jeebkiisu isticmaalaya laakiin waxaan ku kala duwanahay ayaga dadkaas waaweyn oo madaxdaas u imaanayo codka u baryayo ayaan ku kala duwanahay ninka xorka adiga keliga waay adiga keliga ayaa codka dadka weydiisanaya ololahaaga adaa wadanayo laakiin ninka xisbile wuxuu helayaa bishii ama hal mar ama laba mar inuu helo madaxdaas inay u yimaadaan ay dadka codka u weydiiyaan shiine inkastoo aad deegaankan
u tartamaysido isli ah ka tartamaysido nin reer Kenyaan haddana Soomaali ah tahay een Soomaali doorasho ka dhacdo oo hadda dhaw ka dhacday dhaftirkeeda een Kenyaan waa arday doorashadeeda maxaa isleedahay fursadahaas ay ku kala duwan yihiin iyo in la codeeyo fursadahaas ay leedahay oo doorashada ah doorashada Soomaaliya ka dhacday waa doorasho ku kooban le baarlamaan inay doortaan madaxweynaha iyo wixii baarlamaankana waxa soo doortay dad kooban oo Soomaali oo dhan xurumaysan aheyn inay dhiibtaan codkooda waa xaqooq ka maqan laakiin waddankan wuxuu Soomaali ugu duwan yahay qof kasto muwaadin ah oo sharci leh wuxuu xaq u leeyahay inuu qofku rabo uu doorto marka taas iyo tii Soomaali tan ku kala duwan laakiin midda hoose afrikaanimada ee qabiilka iyo laaluushka kulli waa ka simay taas iyadoo xisbi tahay wali qabiil tahay waxaad arkaysaa qofkii qabiil intuu fariisto qofka la reebo qabiil ahaan uu codee lagu yiraahdo xisbigaas xisbiyada laftooda qabiile leeyihiin madaxda xisbiyada waxaa loolanka lagu qiyaasaa inuu qabiil hebel iyo gobol hebel xisbigaas deegaankaasi waxaas ahaa marka xagga qabiilka iyo xagga laaluushka labadaba danba isma dhaamaan waa ka siman yihiin laakiin waxay ku kala duwan yihiin soomaalida soomaali joogto oo xaqa u leh dastuuriyan inay codeeyaan xuquuqdaas way ka maqan tahay oo qofka ay rabaan uma soo dooran karaan laakiin halkan Kenya qof kasta oo muwaadin oo qangaar ah oo sharci leh oo xaq u leh inuu codeeyo wuxuu u codeynayaa qofka uu doonayo inuu u matalo shanta sano ee soo socota en maxamed sanadkan rajo intee la eegaad ka qabtaa MCA ama wakiilkii kursiga dawladda hoose ee xaafadan waqooyigeeda inaad noqoto wallahi rajadeeda aad iyo aad ay u wanaagsan tahay waxaana taas keenayo waxaan ahaa qof u tagnaa arrimaha bulshada ee xaafadan Soomaaliyeed muddadii dhowr iyo toban sano ah marka musharaxiinta kale ila tartamayso waxaan ugu dawanahay waxaan ahay nin bulshada halkan ku dhaqan boqolkiiba 90 ay yaqaanaan magaciiga yaqaanaan muuqiga yaqaanaan waxa aan soo qabtay yaqaanaan boqolkiiba 70 qoys Soomaaliyeed oo xaafadan ku dhaqan oo aan wax u qaban way yariin marka taas aniga fursada i siinayso inaan qoloyinka kale ila tartamayo aan ugu sareeyo doorashada dhici doonta bari hadii aan taas aan rajadeeda ma xumo wixii waa iska nasiib iyo calaf waa gooni laakiin rajadeeda aad iyo aad ay u wanaagsan tahay sanadkan ummada Soomaaliyeed waa ku baraarugsan yihiin waxqabadkayga iyo wixii aan soo qabtay inaan ahayn in kasoo bixi karo hawshaas marka rajadeeda aad ay u wanaagsan tahay sanadkan inaan ku guuleysan doono doorashada hadii aan hadii sanadkan aad ku guuleysato maxaa isleedahay baahi intaas la eegay xaafadan islii ay qabtaa oo dawladdi hoose ay uga baahan tahay baahida koowaad ee xaafada ay qabto waxay tahay waa la socotaa sida ay u jecel yihiin bulshada Kamkunji Yuusuf Xasan Yuusuf baahida uu xaafada ka badiyo oo uu qabto waxa kamid ah xariirka dadka iyo asaga ayaa wanaagsan oo aan in dadka ku dhex jiro markay u baahdaan ay heli karaan ayagana isu keeno marka xagga dawladda hoose xariirkaas waa maqan yahay marka xaafada waxay u baahan tahay maadaama dhaqaale badan ay bixiyaan ay dawladda hoose siiyaan dhaqaalahana la doonayo inuu xaafada ku soo noqdo xariirka dadka xaafada ku dhaqan iyo aniga waa waxaan ugu horreeya ah inaan marka hore ka shaqeeyo xariirkaas muujiyo adkeeyo taasana keeni karta marka baahida dadka in iyadoo wada la wada jiro aniga iyo dadka bulshada xaafada ku dhaqan oo si toos ah aan ugu abaarno dawladda hoose codsano in baahidooyinkaas dawladda ay fuliso hawsha markay dadkaaga ay kula socdaan ay garbahaaga yihiin ay awood waddankan dastuurku wuxuu awood siinayaa dadka shicibka ah qofka shicibka ee muwaadinka ayaa awood leh dastuurka waddankan waa adduunka oo dhan marka la fiiriyo waa lambar 4 ama lambar 5 marka dadka laakiin inta badan aanan fahamsaneyn marka waxyaalaha qaban doona waxay tahay horta dastuurka inaan dadka fahamsiiyo xuquuqda ay leeyihiin xariirka dawladda hoose iyo shacabka xaafada ku dhaqan oo wanaajiyo sida baahida badan ee wada xaafadeena ay leedahay wax lagu qabto ay ugu horeysa xagga nadaafadda xaafadeena waxa waaye xaafadaha ugu nadaafadda daran ee Nairobi ariiriga sidoo kale dawladda hoose ay hoosmaday inay nidaamkaas wax ka qabtaan isbeddel la keeno waxa kale la socotaa iskoolada dawladda hoose xaafadan taayadooda aad ayay u hooseysa iyada lafteed waxaan ka qaban doonaa doon Alla idmo korontada waa la socotaana mar walba si iska tagtaa iyada lafteed xoogan saari doonaa hadoo Alla idmo maadaama laakiin ay tahay ay hoostimaada dawladda dhexe dawladda hoosena lacag badan ay ku bixisa korontooyinka wadooyinka ee xaafada habeenkii inaysan mugdi noqon marka baahidaas oo badan ayaa xaafada ay u baahantay in wax lagu qabto marka waxay u baahantay qof geesi ah oo gaban codkar ah way aragna waa xariirna la leh laamaha dawladda dhexe iyo dawladda hoose marka qofkaas waxaan leeyahay waa shiine
sidaas markay ugu kalabtay inaan u istaago kursigan waana aaminsan inaan wax ka qaban karo hadaan arin aan shine intay campaignka awday xaafadan ganacsatay leedahay gudiyay leedahay een ama gudi dhalinyaraha ahaadaan ama jaaliyadaha ahaadaan ama gudi ganacsatada ahaadaan een gudiyaduna mararka wax jiraan way kulmaan weli inta la fariisatay ma tiri codkiina isii ama tiri dhaqaale ugu tabaruca wax campaign ama kala qayb qaateen su'aashaas waa wanaagsan tahay waa run gudiye badan jiro gudiyadaas oo dhana waa la shiray kuwa kale oo ila tartamayna way la shireen waxay ku kala doonaa laakiin qofka markaad gudi qofka la shirtid qofka siduu ku soo dhaweeyo iyo ugu ballan qaado ayaa ugu filan marka gudiga ganacsatada iyo gudiyada dhalinyarada iyo Soomaali dhaqan kalaan leenahay waa beelbeel iyo waxba loola kulma waxa soo dhan waa xilliga doorashada kaabiinka ololaha uu socday waa soo qabanay rajo fiican inaan noo muujiyeen in boqolkiiba boqol ay noo codeyn doonaan aniga iyo Yuusuf Xasan waxaan rajaynayaa insha Allah guushaas inaan hanan doono maalinta berita duu alaad maxaa tala ah oo leedahay bari waa doorashadii dadka isliye inay soo baxaan oo codkooda ay dhiibtaan waa runta bari waa maalintii doorashada waxa laga yaabaa inay maalin qabow badan noqoto ma garan karno Soomaalidana waxaan leeyahay dulqaad sameeya oo dulqaadta safafka cariiriga ah qabowga cariiriga iyo dhibaatooyinka amareysaan waxaad u taagantiin waxay tahay waa inaad matalaad dhab heshaan marka waxaan leeyahay dulqaadta safkaas dheer soo baxa iyo codeeya si shanta sano soo socota xaqiiqda aad ku leedahay dawladda hoose aad igu soo dhaciyo maanta anaa idin baahan dirina idinka ii baahan intaas aan oran lahaa aan maxay kula tahay horta fahamka ay ka qabaan bulshada Soomaaliyeed in codkooda uu muhiim yahay oo doorasho ay dhiibtaan saas ma u diyaarsan yihiin wallahi dad badan aan arkay subaxas waa seexanaya ani ma codeynay maxaa iga qoseeya leh laakiin sidaas ma ahan codkaada ayaa wax lagu helaa ashuurta wadanka budgetka markii wadanka xaafada lagu soo celinayo waxaa lagu xisaabaa tirada dadka marka tiradaadu badato waxay keenaysaa in dhaqaale badan ku heshid dhaqaalahaasna wuxuu ka caawinayaa wadooyinkaas aad u jeedid oo wasaqda meeran leh cariiriga in lagu dhiso nadaafadaas ay tahay nadaafada xaafada lagu qabto korontadaas ay tahay amniga lagu sugo marka waa muhiim qofka inuu kaarka codsiga doorashada uu qaato sharciga uu qaato ha waa inuu qofka codeeyaa maadaama ashuurta laga qaado loo baahan inay xaafada ku soo noqoto marka muhiimadda waa mid ah waxa kale oo muhiim ah qofku matala qofka aad dooranayso waa inuu yahay iska fiirisid inuu yahay qofku matali karo qof kasta muku matali karo marka qofka aad dooranaysid waa inaad dadka ka taqaanid waa inaad qof aad garanayso uu yahay wax qabadkiisa hooshaadna uu ka soo bixi karo tirada guud ee kamkuunji ka codeynaysa sanadkan waa 28,500 cod xaafadeenan Isli North markaan u soo laabtana waa 27,500 goobaha laga codeynayo Isli North waa 3 iskool Isli High iyo Isli iyo St Teresa's waxaana laga codeyn doonaa 41 fasal gudahooda marka dadka waxaan ka codsanayaa intaan beri la gaarin app waxa jira oo IBC da ay dadka siisay appkaas inay ID number-kooda iyo da'da sanadka ay dhashay inay galiyaan si ay ku ogaadaan goobta aad ka codeynayso ay gugu fadaadato marka subaxii meesha tagtay si toos aad u tagtid goobta aad ka codeynayso marka waxa ku aqoonsanayaa IBC da appka IBC da kasoo download gareysanaysa website-ka IBC da qof kasta magac ma gelinaysa ID number-kaaga iyo waxaad gelinaysa sanadka aad dhalatay waxa ku soo baxay magacaaga halkaad ka codeynaysid iyo fasalkaad ka codeynaysid haduu fasalka koowaad yahay kan labaad yahay kan saddexaad yahay marka si toos ah u togeysa taas saas loo fududeeyay sanadkan si qofku isagu ugu mashquul ugu mashquul oo ku wareerin sanadka hore lagu wareeray qofka intuu maanta safka inta galo markuu meesha tagalay war ma ahan halkaas aad tahay haddana waa inuu safka la gala marka qofka intuu niyi jabo iska laabanay qaarna waa u dulqaadanahay marka sanadadan way ka duwan tahay qof walba wuxuu iimaanayaa asagoo og goobta ka codeynaya haddaadan appka heli karin iskoolka hortiisa waxa lagu dhajiyay magacyada iyo qof kasta meesha uu ka codeynayo marka meeshaas magacaaga ka fiirinaysa qof kasta iskool korkiisa ku yaala natiijada markay dhamaatana derbiga lagu soo dhajinayo qof kasta wuxuu helay warqada intii la daabaco ayaa fasal kasta hortiisa lagu dhajinayo qof kasta musharax codka uu helay aad baad u mahadsan tahay maxamed ismaaciil shiine ayuu ahaa oo bari u tartamaya kursiga waqooyiga xaafada isli ee dawladda hoose wakiilka uga noqon doona aad u mahadsan tahay marka la sidaad noogu soo booqatay studio universal iyo xaafadaada